xaruntan waxaa lagu sameeyaa farsamada gacanta aad bay u badan tahay. Qarxaanka lagu talaa, dharka lagu kariyaa, shambuuga, teknolojiyada kale, kombiyuutarada, alxanada. Laakiin aniga gaar ahaan waxaan ka ahay macalimada shambuuga. Shambadan heerkaneyto aniga waxaan kasoo bartay dhulka Kenya ka imaaday, dadka xeryaha qaxootiga Kenya ka imaadaan ahay. Waxaan kasoo bartay xeryaha dhadhaab. Waxaan ugu imaaday inaan uga sii faa'iideeyo bulshadeeda dhibaatada badan soo martay. Dagaalo badan baa wadankeena ka dhacay. Marka farsamada gacanta aad bay u liidataa inaan farsamada gacanta kor ugu qaado, gaar ahaan dumarka. Shambadan waxay ka imaataa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Kiimikooyinka inta ma yaalaan, 8 kiimikana ka kooban tahay shambuuga laga sameeyo, kulina waxaa laga keenaa Kenya. Safar dheerayna soo martaa. 8 waxaa ku jirta salti oo cusbe ah, unguraal oo iyadana dareere ah, yufis oo dareere ah, CMC oo daraay ah, cost soda oo daraay ah, smite oo dareere ah, perfumes oo dareere ah, color oo daraay ah. 8 kiimika ka kooban tahay. Waxaa la isugu dardaraa garaamooyinkeeda way kala horeysaa. Saltida oo kale baa la hormariyaa, waa kiilo. Unguraal baa lagu xishaa iyadana oo dareere oo waa kiilo. Waa 1,000 garaam oo kale. Yufista iyadana waa 500 garaam. CMC-da iyadana waa daree. Iyo cost soda-da 66-dan laga cabiraa. Smite-da iyadana waa daree, 4-tan baa laga cabiraa. Kalarka iyo waxa ugu dambeeya barfumeska. Barfumeska waa 15, kalarkan waa 15 garaam. 8 kiimika la isku geeyay oo 20 litro oo biyo ah baa lagu qasaa garaamada sida aan kuu sheegay. 1 saacibar kadib waa dhiibsan kartaa, waxna waad ku samaysan kartaa. Waa diyaar. Wallaahi wax muddo saas u dheer kuma qaadanayso. Qofka hadduu barta fahamkiisa uu fiican yahay. Isku dardarkaneyta way fududahay, laakiin marka hore in la fahmo kiimikooyinka ayaa muhiim ah. 3-4 bilood dadka hadee fahamkood ugu dhibka badan yahay, dadka ugu sarreeya 4 bilood ay ku bartaa. Inta kale 2 bilood baa lagu bartaa. Ana waxaan ku bartay 6 bilood. Waan kasoo bartay xeryaha dhadhaab, aan kasoo bartay ani. Gabdhahan hadda waxay ku barteen bisha 7-aad baan soo xareeyay kowdeedii, bir 9-aad kowdeedina way qalin jabiray baan. Insha Allah 2 bilood bay ku barteen. Isbuuc oo kale waxaan hagaajin karaa 25 xabo ilaa 30 xabo waa hagaajinaynaa. Gabdhahan waxay ku keeneen hay-adda wasdo ayaa gacan ka siisay, laakiin waxa lacagtii iyo maalgelinta bixinaysa Exfam. Xeryaha waxaa loogu tegay goobaha ay degan yihiin dadka refugeega Jubbaland iyo dibadejinta qaxootiga oo batariisha kasoo qortay oo refugeega qaxootiyaasha ka imaada ah. Goobahooda loogu tagay halkaas laga soo qoray, hay-adda gacan ka siisay. KTN waxay ka caawisay meeshii ay ku baran lahayd, goobihii iyo meesha amnigoodu ku sugan yahay. Bahashan caqabad oo dhanka kiimikooyinka lagala kulmi karaa. Horta wadamada way kala xirxiran yihiin, safar dheer bay soo martaa. Hadda Kenya oo kale iyo Kismaayo waxaa u dhexeeyo wada aad u dheer. Marka qolooyin baa kala fafadhiya. Qolooyinkan soko unbaa xoogo caqabad nagu adkeeya. Intee ka kanteenay maxaa ka sameynayseen dhahaa? Sideen kale waxba caqabad aan laguma hayso. Ardayda gabdhaha fahamkood aad bay u fiican yihiin. Wiilshii gabdhaha ila yararoo fahamkood intaan hadda waxbaray. Maya casharee leedahay oo la barto. Waxaan waa kiimikooyin. Waxaa la rabaa in korkaada laga ilaaliyo. Taxadar badan aad sameysid. Face mask baa la xirtaa, gloves baa la xirtaa, hadda okiyaalo indhaha habaajiro la xirto. Jirka hadday kaa gaarto, indhaha hadday kaa gaarto, waa qadar jirkan xaasaasiyad iyo waxyaabo noocaas oo kale ka qaadaysaa. Marka casharo taxadarkaas marka balaada kadib waa barad call loo sameeyaa. Waa ilaa kiimikooyinka magacyadooda kala fahmaan, isku dadkooda kala fahmaan, in la iska ilaaliyo, kadib barad callka loo qabto. Bahashan faa'iidada ay leedahay, horta waxaan filayaa Kismaayo 2017 aan imaaday xeryaha qaxootiga ka imaaday. Kismaayo ma aysan jirin qof shaaba sameynayo. 2017 bishii 7-aad baan ka shaqo bilaabay Kismaayo. Marka shambadaaseeta ilaa ay dalxiiska nayo Kismaayo goobo badan oo lagu sameeyaa jirto, waan iska deenay shambooyinka nooga imaan jiray dalka shisheeye Kenya. Annagaa samaysano dalkeena gudihiisa ku samaysana. Bulshadiina horumar baan usoo kordhinay, dadkii ganacsanayeen dadkina waa u faa'iideen oo qiimihii sare. Meesha 4-5 doolar looga galan jiray, annaga 3 doolar baan ka siinaa. Marka waxaan dareemayaa inaan horumar aad u weyn aan kusoo kordhinay. Waana laga guulgaari karaa, nin walba fikraddiisa waa. Waxtarkeeda tayadeeda aad ay u sarreysaa, way fiicantahay. Sanada ooli kartaa, 2 sano ooli kartaa. Waxay kaga duwan tahay shambadaas halkaas laga sameynayo. Xumburteeda xitaa waa yarta, adiga waa tijaabin kartaa. Kiimikooyinkeeda seto waa 200 xabo oo kale baa hal meel lagu qasaya. Kiimikadaas way yartahay, laakiin kiimikada waa kiimika isku dheelitiran. Sida oo kale sirjimaha dharka xitaa waa ay jaraysaa. Waa wax weel yar aad ku qasato adig ku dhamaystirma. Wax warshad intay gacmo badan soo marto laga soo wada shaqeeya maahan. Waa daawo yar oo isku dheelitiran maahan. Waa ka tayo fiicantaan aaminsanahay, mid anaa gacanta ku samaysanay. Jirgaanka oo kale waxaa lagu qasi karaa 20 litr oo kale waxaa kaaga soo baxayso 4 shamo oo shambe baa kaaga soo baxayso.
garaamooyinkoodana waa isku dardarkooda iskuma gaarayaan 5 kilogram xitaa iskuma gaarayaan, way ka yaryihiin. Gabdhaha horta inta ka qalinjabiya, gaar ahaan waxaan rabaa inaan waxa ay barteen guryaha aysan kula noqonin ay horumarka gaaraan. Hay-addii wax siisay KTI goobihii lagu baranayay ay u mahad celiyaan, ay dhahaan beri gabdhahan waa gabdhihii aan soo saarna, ayagana lagu faano waddankoodan horumar ay u gaadhsiiyaan. Inta kaleo guryaha ku jirtana waxaan rabaa inay farsamada gacanta kor u qaadaan oo goobaha wax lagu barayo dadka ay yimaadaan ay ka faa'iidaystaan.